بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عن ونكستان إذن لهانتي ميل كستو أنك داوانيسان داوديال كسو دوا دا برامشكا ولالها إسجعل أطلبات كنسي توس أحيدين كغيمان إياه استوديها تلفشكا عالميقا ينفرسل وكل يهي مقالة منية بوليس إقوبال كاي صومالي دا كوبادان تهاي إي منيسوتا وحانا برامشكا نحليياد عانو كالسي ودجيرا أوداد هي ياسمين عمي سهروكين يوليبا برير الشريف أو سدح ذا بقطة قصصي أرمها قويسكا إسلامر كان السوين وغهضا برامش كان ولا لها إسجعل أيها تضباط والبا وحان قصو قادنا قضبا هورله وعن سليه كرنور لغيستياشا يولي بداو داشا تلفيشكا ينفرسل ويكفى إذي كران برامش كان وحادي لسو عسين أيها أنيقو أه محمد موسى النور ديغدرتشو وحان مركاني حان مكرفونكا ويعين أيها بانكا بريرة يولي بساركين إيو ياسمين عمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا يدا وضيال كسو دواده برنامجكني ولا لها استعل برنامجكن وادو براتين وقتغان او كلين اد هودا كوكولاتان برنامجكن waxay hirgaliyay inuu hawada ka baxo TV ga caalamiga ah universal anaga oo mataanihiina waan idin la socodsiin doona marka maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamij ay noo hayso Abaye Yasmin oo aad iyo aad u wanaagsan bulshada Soomaaliyeedna waxyaabo badan ka bedeli doona hadii aynu raacno stepx ka ino sheegi doonto Yasmin. Yasmin iyo Bariro ku soo dhawaada marka uu horeeyay barnaamijka. Shukran habibi. Jazakallah khair Abaye Sarakin iyo Abaye Bariro. Shukran habibi. Waa maantii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo DVD aniga aan soo biyay. Masha Allah. Wow. DVD gas oo aan ugu wacaayo ajira kala dhaqaajiye oo ah Soomaalideena badana waxay dhahan caloosha hal yareeyo. Okay. Soomaali aan markaan joog taariikhdeeda xusuustaa moqtaa. Markaan jidka socda ajirada way isxuq jireen. dibaatan ku qab jirin dad badan dibaato ku qabaan hada waxaan keenay jirjimicsi aniga galaas waxa jira aan soo qaatay okay oo jirjimicsiga ah inkastoo cagaarkana aan soo bartay kookihii oo cuntayriin kana aan ahay laakin ajaladan waxa igu kaliftay in aniga aan bilaabo in hilibka iskarido oo waqtina igu qaadatay cuntadeedana aan bedelo laakin waxaan ogaaday cuntada anoo bedelay oo hilibkan iga dhaceeynin okay marka waxaan bartay cuntadii oo la bedelayo jirjimicsina in lagu daro u baahan tahay ma sha Allah gabdhahaana walaalaha Soomaalida aniga oo kale tawaay guriga fadhiyaan ilmi qabaan ilmi hadu 5 sano jir 4 sano jir 3 sano jir jiin mala aadi karo lama jiidi karo lama wadi karo maxaa la soo binaya marka waxa ku jira laba biidiya ku jira inta minna koobaad oo ah inuu ma taqaana 4 istimaan oo kale ugu horeysa tartiib ah u baranaaya okay ka badi cuntooyinka la cunayo oo qudaarta la badsana qudaar waxa jiraan ay fruitoyin oo hilibkas ka kugu fududaynaysina kaarido iyo waxa ku jiro fiidiyaha ugu dambeeya jirjimicsi at wana cardio oo garaacaya mashaallah wow mashaallah iyo kuga ajirada kala qaadaya caloosha yareynayo motorka gadaal yareynayo mashaallah waxa u sameeyay gabdhaha walaalaha ah oo guriga joogan inay mataqana maalintii 20 daqiiqo amal qaataan ee nafsadooda wax u qabtaan mashaallah waqti ugu qaata waqti inta laga markii aad Yasmin markii aad bilowday een inaad samayso jimicsiga sida loo yaqaan ama exercise-ka loo yaqaan miya wax weydi adiga ka dhaceen 24 boundary iga dhacday ma sha Allah marka masabirkayga hore waa ujeedaa inuu different kala yahay oo hajarada masabirka kuma sabiran absolutely sasan hanjir ila haddana andaba taaganahay wow iyo badan in la cabo socod hada waxyaalo badan aan isku wadaa oo saasa cuntada iyo iishak jirjimicsiga okay marka at the same time qofkuna waa inuu biyo fara badan cabaa sax oo sidoo u soo maaragtay jirkiisu ula qabsado qoyaha jirki waxa waa biyo badan u baahan yahay protein badan iyo qudaar badan anaga oo Soomaalinahay cuntadeena aan cunayno oo mataqana ku soo wada korne hadana waxaan ku dareenaa furta badan iyo mataqana qudaar badan ma sha Allah marka fiidiyowgan marka la fiirsado ma step by step qofku maanta for example waxaad oranaysaa miya maanta waxaanu ka shaqeynaynaa gacanta oo kale maanta waxaan halkan ka shaqeynaynaa mise qofku intuu daawado ayuu steps kad qaadaysa uu qaadaya ha ma hadda waxaan sameynaynaa lay waxaas marka waa soconaynaa kooda horeeyta waa gaarineynaa feeran garaacaynaa isha waxyaalo badan squatsan sameynaynaa waxyaalo badan oo mataqana wasi soconaa waa dididaysa afar istibaan ugu horeysa ajalada ugu horeysa video ugu horeeya waxa waaye wuu ku bilaabayaa laakiin kan dambe marka soo xogsatid aad hadda kan waxba ma ila aha laakiin xoogga galeysaan ordeyna ah raanti soo binaynaa waxyaalo badan ku jiraan soo binaynaa maasha Allah hadii jaraale waxa jira Soomaalideenu marka ay jiimka bilaabaan oo kale ee ay bilaabaan marka jiimka bilaabaan jirku ku danqanayaa wiiga u horeysa maxaad oran lahayd qofku markuu danqado uu ka joogo
inuu aadi kareen ama uu samayn kareen ila ina ku noqotaa rabtaa hadii kale ay tahay xanuunka markuu ka bato xaalada aan badana anaga dhahnaa mardama uma noqon karo igada korkii ay xanuunay ha marka waxaan dhahaa ajaladaan oo kale to maanta isniin talaado kale markan soo bi arbacada oo faan qaadanay waan nasanay jirku waa inuu nasto maalina maalin samay maalin ku xigtana waxa ka qaadata fasax maalin dhaaf ha maalin dhaaf iyo wax la dhaho stretching jirro oo maanta dhamta qana waa stretching badan aan soo binayso hadii kale murqaha way isgalaayaan xanuunka waxa soo keenayaa islam markaa socod ma lagu dari karaa qofka hadduu doonayo inuu maartay si in socod uu ku dari karaa qofka soo ma sax socodka waxa lagu leeyahay maasha Allah wax ka fiican ma jiro وعافمات عافمات آدي آدو وين سببته أه لير تسنوي كود عيسى جير كنا مضح إلا يلوجها نمتقان السعود كوا حاول فإذا وين الهلال آدي آد بي وفي عن طي إسبيشلي هو يوين كيرير إم كا عروها يرير كوا يستجورجا إيه أنا ما ركت أو هاي سنة وقت بدن إني تيم كوا آدان أو آد أفض ضاي سي إن ياس من حاجة لقى أوردر كريسان كرام مركا وحان قبى ويب سايت أول هاي عافمات في عن دات كام عافمات في عن دات كام أجلسا عكيه لي ساعه جلدان اي وحياله بدنا كو جيران ما شاء الله ما كذا يورب جوكتد امريكا جوكتد كندا جوكتد العرب جوكتد بوسدا لو سو دغايا ميشس اديغا عافيمات في عند كام قال اذا اركيسيد marka meesha lacagta ku bixinaysa boosada lagu soo dhigaa waxa sidoo kale ta abaay aan sameeyo buugan oo dhahay cida cagaar ku cunaan ما شاء الله oo abitaana badan ku jiraan iyo ilmaha oo kale tii shaqantooyinka lagu bilaabayo oo dabiiciga ah oo kale tii masabiradooda oo leeyahay ma sha Allah wow buugan waa buug aad soo saartay oo abaaya Yasmin ay qortay oo la yiraahdo cida cagaarka cunta marka buugani Yasmin ma Soomaali buu ku baxaa mise English buu ku baxaa waa af Soomaali buug ajaladan soo sheega waa af Soomaali kulli af Soomaali kulli af Soomaali buu ku baxayaan at the same time qofka u baahdo hadaan u baahdo inaan order gareysto buugan xageen kala xiriir karaa waxa ka heli saa caafimaad fiican .com buug iyo ajalada islaameel isku meel ka heliisa boosada lagu soo dhigaaya cabitaan badan waxa ku jira buugas ka heliisa dhikarko kale to sakarrogo qofka qabo kale to waxyaalaha noogu fiican oo cagaarka iyo fruitooyinka lagu sameeyay faa'iidada oo nafaqada jirka ah waa ma sha Allah marka waxa leedahay hal isla ogaado waxyaabaha greenka iyo exercise ka hadaan labada isla hesho qof isbeddel weyn gurtigo ma sha Allah isbeddel weyn anaga dhacay laakiin waxa u baahanahay sabar badan iyo wixii in la sii wado oo lagu daaleeyin marka for example imi qofka doonaya hadii aan dub ugu soo yara laabto CD-ga qofka doonaya intee in leeg baad adigu u kaaga dhacay oo ku dareentay inay wax ka dhaceen ma laba bilood ma saddex bilood intaad qofka oran lahayd ayaad iskaga dareemi kartaa ma dharko ka yaraada ma sax marka hore waxaan dhihi lahaa waqti kaabat galaas waxaan aaday la dhahay personal training ma sha Allah ma sha Allah hadda imtixaanka u dambeeyay yani aan qaadanay hadii Ilaahay yaraado qof walba gooni ahaan aan program u soo binaayo oo isku caateyn karo macalinkayga waxaan xusuustaa dhahay 12 weeks laba iyo toban sitimaan aku arkaysa isbeddel oo ah in hadda genius hoos ka xirato suwaalkaas uu soo mataqaanayo ka dabcaayo kaleeto waxaan kula talinaa dadka inaa waqtiga lagu adkaado lix bil waqti waa arkay saddex bil lix bil laakiin ma sabar iska qaado okay marka ma sabar iska qaado kale waa arkaysa wajigaaga inuu isbeddelay suwaalka kugu dhagan koo lagu bilaaba ama waa la is cabiraa waxa arkaysa waxyaalo badan oo leedahay waa cabir maanta waa gacanta fanaandi ku dhagneyd oo kaleeto oo xogaa holif soo noqonayso marka bil kasta hadda ama afar sitimaan lix sitimaan ama sabar iska qaado wadareemisa waa marka maxaad oran lahayd also ma miisaanka iska qaado qofku inuu miisaan is saaraaba sidoo u ogaado inta ka dhacaysa mise waad iska bilaabi kartaa aniga nafsadeeda waxaan u la talin lahaa dadkaas oo kale miisaanka badan la fuulayo barbalay mu keenaa obsessed qana obsessed waxa waa marka soo fuulay subaxii galabta fuulay lama soo biyo bishiyo kale aan hal mar aan fuulaa okay ma sha Allah ha halkaas marna waxaan leeyahay in arko laakiin labada sitimaanba waa is cabiraa cabirka waxaa keenaysa mid kale to soo hartana hadana waxay tahay marka qaarkood markuu ka dhaco baruurta dhacdo murqaha yeelanaysa murq markuu qofka yeelanayo murqa waxa culays badan faadka baruurta ma culays badna marka marmar waxa arkaysa adoo bil soo sameeyaa leedahay waxba igama dhicin waxaan aqaysa bas soo dadaalaysa markaasna waxa ogaataa inaa murq dhiseysa muscle weighs more than fat murqaha waxa waa culayskooda badan marka soo adkaane waa soo xogsanaysa marka waqti in la isiyo miisaanka la fuulayo aan waxaan dhihi lahaa iska yar hadii kale waa kuwaala adi aad u mahadsan tahay Yasmin
إمي قال كان دين عيجا مديك وحن إيجي دونا أبا يبريرة أو دين عيجا مديك فديدا أو هذه الشرالة كنت خلصتي وحيابها قرحين تدو مركا مركا ما أنت وحن ويدين يا بريرو حاميس كنو صارا ودنو هايسا أنا جاي برشدة بقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن السلام مدامانتين أنا ما أنت وحن ربا أنا كهالو حوغة مدعوادة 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 كحتى وحيكو جرتا إن اسقرحنتي وايو مركا دعافي ما دعالي هذا هاي ayaa isku xirin kartaa somaha naxan somaantu waxan ka hadlaa waa madawaadkii abay bariiro an assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaashin bariiro idan dhahayso aragti wacan oo wanaagsan markale ina maanta waxan rabaa inaan halkan ka hadlo madawaadka iyo waxyaabaha aan rabo inaan u isticmaalno in madawaadkeena taxano ayuu noo noqon doona in bishii hal marba laakin maanta waxan rabaa hal qodob oo maxal dhahay oo muhiim ah inaan ku soo qaato hadii Allaah subhanahu wa ta'ala uu noo qadaro in halka waxaan ku heystaa malabki inta waxaan ku heystaa in huruud markii aan dhahno dadka qaar wayaabayaan turmeric ayaa lagu yiraahdaa English waa organic in huruudaha caadiga oo la marsanaayo waaye laakiin tan ma ahan mid wax lagu soo dardaray oo maxal dhahay waa waxaad cuni kartid oo raashinkii ah oo cunitaan aad u isticmaali kartid halkan waxaan ku heystaa waxa waaye in xabada soodadii mirihii xabada soodada ayaan heystaa marka in faa'iidadii aan rabo wax yar inaan ka taabto bacdigeed in maxal dhahay ii sheeg in waxyaabaha aan rabo maanta inaan ku daweyno meesha waxaan ku heystaa waxa waaye malabka sidiisa waxyaabo badan ayuu dawo u yahay laakiin maanta aniga hal qodob ayaan rabaa inaan ku soo qaato qodobkaasoo ah gabadha markuu macduurka uu dhibayo kale habkii uu isticmaali lahayd iyo maxay yahay habkii macduurkeedii uu noqon lahay ayaan rabaa inaan ku soo qaato kana waa tuumarigii oo asigana maxal dhahay ii sheeg oo madaawaad ah in malabkii aan ku soo noqdo malabku waxa waaye intaad cunaysid systemkaada gudaha ku jira uma uu ogolaanayo wax infection ah ama dhaawac haddaad u taqaanid uma uu ogolaanayo wuu la dagaalamay wuuna daweynay waxaa laga yaabaa inaad isticmaashay oo adiga hal way aad u isticmaashay laakiin weeye badan ayuu ku daweyn doonaa haddii Allaah yiraahdo laakiin barnaamijkeena caaw ku saabsan yahay waa hal qodobkaasoo ah gabdhaha macduurka dhibo habkii isku daweyn lahaayeen ee macduurkoodii ay uga taxadari lahaayeen kan waa turmeric waa huruud sidaan sheegnay waxyaabo badan ayuu dawo u yahay haddaan anaga Soomaali markaan nahay ma naqaanno inta badan ma aan isticmaali jirin haddeertan ayaan baranay waxyaabo badan ayuu dawo u yahay aniga wala xataa waxaan kula talin lahay aniga ka hadli doono waxyaabaha dawada uu yahay in Soomaalida ay la sumataa habkii uu isticmaal lahayd adigoo aad u isticmaali kartid inaad ku qasatay waxyaabaha caawa aan soo bandhigayo iyo adigoo isticmaali kartid inaad raashinka aad ku tirsatid ama aad u isticmaali kartid inaad ku darsatid ismooriga ama biyaha aad qasanayso sidoo kale nooc kasta ayaad u isticmaali kartaa oo waxay furfuraysaa xididada jirka ayay furfuraysaa oo meesha ma sameynayo blood clotting iyo kale dhiigga fadhiisanayo ama xirmayo kale ma uu sameynayo dhiiggu wuxuu awood u siinayaa in xinjirihii uu dabciyo uu dhalaaliyo uu nadiif uu ka dhigo marka meeshaas minkaagii hadduu jirnaa xitaa wuu nadiifinaya oo wax meeshii fadhiisanayo ma jirto marka labadaa markaad isku dartid minkeena uu furayaa oo wuxuu u diidayaa inuu xirnaado adigoo maxal dhahay uur lehna maad isticmaali kartid because owlaada uu tuuraa hadiya haddaa saas aad ula soconin ula ogaada insha allah marka labadaa markaad isku dartid waxa kuu imaanayo waxay tahay macduurkaagii oo regular ah oo nadiif ah ayaa kuu imaanayo marka xabada sowdadii maxaan u soo qaatay oon ugu soo saddexaysay madaawaadka maanta aniga aan ka hadlay waxaan u soo saddexaysay waxa tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagu yiri xabada sowdada waxaan malag aan ka ahayn dawo ayay u tahay marka waxaan malag ka ahayn markii dawo ay u tahay oo aan rabno annagana dhiiggeena macduurkeena inuu regular keenay uu noogu socdo haddii waxyaabo badan ayaa jiraan oo dhiigga gabadha haweenka uu kaga joogsan karo marka awood wuxuu u siinaa in maaragta adigoo cudurkii ku hayo macduurkaagana aa heshid stresska badanna ha la iska ilaaliyo dhiigga qalqal ayuu ku ridaa maxaal dhahaye huruudda
dadka stress ka qabo way u fiican tahay waxyaabo badan ay u fiican tahay aniga maxal dhaaca oo kaliya ku soo gabagabeyn doone waxaan rabaa inaan ku soo qaato barnaamij kala duwan hadii Allah xisaa wajalo inoo saamaxo marka sideen rabnaa inaan u sameeyno subaxdi marka hurdada ku soo kacdid waad cadaynaysa marka cadaytid waxa soo qaadanaysa malgacad oo ah maxal dhahay malabki waxa soo qaadanaysa ملقعد السلكيه الضنبه اما ملقعد افكيه بركا سدح ودغت دغيا waxaa soo qaadanaysa hurudiya waxaa soo qaadanaysa malqacada haafkeedi oo ah maxal dhahayay ina xabad suudadi waa mirhi xabad suudada marka saliid ma aan rabo waxaan rabaa xabad suudadas ayaan aniga aan jeclahay miraha marka waad shiidanaysa hadaa kii lagu shiiday aadan heesanin waxaa sameyn kartaa محل ده هو تومان كرتا مويجا ياد كت كتو ميسا مركو بدو كون قضا سد حدو داس ايا اسكو دريسا صباح دي مركات روبين ستيد اديغو افكا اغا وح كلا اغا سارين ايا استعمال ايسا مركا استعماشد الليس وحاسو بتا 5 minute choke 5 minute كاس كبعدي ايا وحد عبي كرتيد اما ادعون كرتيد اد استعمالي كرتا the 5 minute كي وحان اذين لاي هاي كو choke number 1 هرتو وحاد دري ميسا إن أدي قتيد أما أد وريتيد إن أو محل ده هي أديجي أد ماركينو جركا جد ما أد وريتيد أي نقطة سويح أو نقطة سنة وحتى جركا جي راشين كمتشرو سистем كاجي وطورة دفشيت كاجو وشيدو أيه وباعني هاي حالا يدنا أياس أدوردس حالا يدنا أي إن محل ده على وشادي أي صامرد مركو قراءة بمركز أدربت ماشات كوني لهاد يديك عنيسا ما أد عبيس البيو ما أد عبيس الوح كله يدك كوب لعبة نسا مركز كوب لعبة تيد سистем كاجي ليفشيت كاجي مركوشيدو جر كاجي الصب أو محل ده أوبهني هاي فاشين أوبهني حديد سهل أي أقعد أنا يا مركز واحد كهليس واحد أركيسا نتيجة أو دق دقه أيات كهليسا نمبر كلا بعد هذا استعمال كرتيد وكلا أيام كور ربع أنا كور شابو تنلا بعد هذا استعمال سوي حتى هاي حبينكي أنت هذا سيحن كه أنت يوك كلا أي وحسب يعني سا هذا سكوس وديار سنة سا ود استعمال سا بعد صرفت هذا تيجي سا ود أرك سا عافيمات كيس وأنا أرك دونتا هدي الله سبحانه وتعالى يراه ذو مرك مدوا سمين كرتا حتى دونت بلغن هاف كذا سوق هذا نيسا normal gacadoodo waxa soo qaadanaysa ama qaado ina hurudiya waxa soo qaadanaysa normal gacadoodo automatic waad qasan kartaa meel waad dhigan kartaa subaxdi markuu ku waagu ku bariyo hol fududan waad isticmaali kartaa hal malgacad ama laba malgacadood in habeenkii markaas xanaasid kadaalika hadda waa walaashin bariir oo maanta idan dhahayso programkeena meeshas ayuu ku eegayahay insha Allah wa billahi tawfiq inta dib dambe ku kulmeyno waxaan ku wareejinaa mayga walaashay sahara aad iyo aad baad umahadsantahay bariiro su'aal laga waydin maayo waayo step by step ayay inoogu dhigtay aad baad umahadsantahay aanu kaaga mahadcelinayna aan iminkana waxaanu dhex gali doonaa barnaamijkeena saddexaad oo aanu ku soo qaadan doono aan self esteem loo yaqaano oo ah qofka bilaa aadanka kalsoonidiisu siday hoos ugu dhacdo isla markaana aanu ku eegi doono sidee boo marka qofka haday kalsoonidiisu ay hoos u dhacdo siduu qofku normal ugu soo noqon kara een iyo waxyaabaha ku yimaada maxaa koos kareeyay marka u horeysa in qofkan kalsoonidiisu ay hoos u dhacdo kalsoonidiisu qofka markay hoos u dhacdo waxyaabo badan ayaa keena qofka oo wadamadan aynu joogno shaqalaani ku dhacdo een qofka oo problem uu guriga ka haysto qofka oo maxaan ku yiraahdaa loose kareeyay qofkii kale uu la joogay ama ay wada noolaayeen oo kale een ayaa keena inuu qofka kalsoonidiisu dub u dhacdo hadii jaraalana waxa ay ku badan tahay wadamadan qurbaha aanu joogno een sida ninka raga ah oo kale waxa laga yaabaa isagoo family man ah oo aan caaw programka aan diirada ku saari doono een family man ninkii oo family man ah oo maxaan ku yiraahdaa mutacallina reerkiisii caruurtiisii haystay een subax kasta uu shaqo tagayay een oo ay ku timaado khilaaf guriga ka dhacay iyo een xanaaqii markaa haweeneydii uu la noolaa oo xaaskiisii ahayd ay xanaaq ay xanaaqday ama ma aragtay problem yar oo guriga dhexdiisii ka dhacay ninkii isla markaa loogu yeero askari oo askarigaasi markaana uu kaxeeyo oo la xiro een ayaa ninka raga ah hadii jaraali karsoonidiisa aad iyo aad hoos ugu rida markaas oo uu kasoo markuu kasoo baxana uu iska qariyo dadka
فرنس كيسة دتك يقان صاحب ده هو أكله دتك وصاحب كله أهان شري دتك وسكول جروب كله أهان شري وقف كيسك قريه إن نكو رجع مرك الله حلو ومارك تدي شري وحلو بدن يهاي شقالها أي كشقيان يعني إنه ويهاي تاكسي درايفر بينو يدير دكو صارين إنه ويهاي أو لا بتاب كيسة إنتو سوقة تجاري كيسة ولح قالوا إسلام مرك وقف كوسع سوكله وش كيسي وقرن أيه إن أنا دتك له أركن هذا سام تايم أنا وتشعلان وحيد عي إن لقصوا هذا القاضو سد الدراد أي قف كبلي آدم siyaab farabadan qofka oo aan maartay for example hadaan si kala u dhigo qofka aan akhriska garanayni sida wax loo qoro garanayni salafisnim kugu dhacayo adigoo xiisadii lagu dhiibay maanta aanad ka soo bixi karin oo maxaan ku idhaahdaa aad isla markaa noqonayso disappointed noqonayso een waxyaabo farabadan oo aad iyo aad u farabadan waa bad marka lagu leeyahay een kalsoonida hoos u dhacda marka maxaynu kalsoonida kor ugu qaadi karnaa weeye waxa kalsoonida kor loogu qaadi kara een hadii wali waxan sii daba taagan hay wiilka een kalsoonida marka ninku saaso kale loo xiro wuxuu kor ugu qaadi kara wuxuu ogaan kara uu fahmi kara marka uu horeeyso niyadiisa hadii uu ka dhaadhiciyo jeelka lagu sheegayba in rag loo sameeyay oo nin raga in lagu tababaro meesha loo sameeyay een isla markaana aanu wixii dhacay xasuusanin ka soo baxo sidiisi hore ahaado normal life-kiisi halkii ka sii qaato hase yeeshee aan qofka marka wixii lagu xiray ama wixii lagu qabtay dadweynaha kale ee marka ama la nool ama family-giisa ah inaanay marna ku soo qaadin wixii dhacay iyo sababta ugu tagay waayo hadii ay jiraa inagu waxaynu ka bixinaa su'aalo fara badan qofkii oo disappointed ah qofkii oo kalsoonidiisa hoos u dhacday ayaa la oranayaa maxaad samaysay maxaa lagu xiray sababtu maxay ahayd iyo looma baahna qofka yacni wixii lagu xiray waa lagu xiray is over we have to marka waa inuu qofku move on sameeyaa forward uu sameeyaa at the same time inuu qofku uu kalsoonidiisa marka uu kor qaado wixii uu sameen jiray wax aanay marna aan hoos uga soo dhicin ayaan marka ku waanin lahaa in qofka ay saasi ku timaado laakiin waa bad kalsoonidaada kor u qaad ayaanu markaa barnaamijka leenahay haddana waxaan aniga ku sii darsan lahaa inay tahay anaga dadweynihii ama walaalihii ah ama dariski ah ama saaxiibihii ah in aanan cuqdad sii saarin qofkii oo aan ku caawino waa inaan ka hadli karno sida oo mataqaana aan ku caawin lahayn qofkii oon ku taageeri lahayn aan dhihi lahayn insha allah waa ka gudbaysaatan hore usii soco maxaan ku qaban karnaa oo noloshaada aa kasii wadan kartaa ayo kaleeta waa inaan anagana ku dadaalna sida aniga aan dareemayo insha allah si kula tabariiro wal waxay ila tahay waxay tahay een bini aadanaan ahnahay bini aadan markaana allah subxaanahu wa tacaala wuxuu adduunkan ortar uu noo keeno waxay tahay inaan dembi galno een maxaa la dhahay qof aan dembi gelinna ma jirto marka adiga laftirkaaga oo qoftan eedeynaysid mid subtaa inaad 100% aad tahay qof aan dembi aan gelin ama dembi weligiis uusa ka dhicin marka adiga naftaas kale waxaad ka soo qaadaa naftaada ka soo qaad صح ha ogsoono sida adigu u qaldamaysid oo u gafaysid ruuxaas kale inuu u gafayo oo u qaldamayo teeda kale een self esteem ayay ka hadlaysa adiga nafsadaada ku kalsoono oo hoo ruux gaf galay inaad tahay laakiin haddana gafkaas aad dhihiin aniga gafaan galay waan iskabar gareynaa oo wajigaygu waan qarsanaa een noloshaydina meeshaas ku ekaatay ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuumay inaad gafgashid inaad ka toobakeenti ruuxa dunyada ugu aqliga badan leh waa ruuxa bini aadanka qaladkiisa saxo haddana qaladkii uu sameeyey ka dhigta cashar u qaato cashar u qaato oo yiraahdo okay casharkan wuu isoo maray mar dambe inaan dhexgalo ma aan u baahnay maasha allah aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay laakiin waxa ay tahay oo qofkani uu ka sii qaadayaa cuqdada iyo baqdinta intaa leeg mar labaad baan ku celinayaa waxa weeyaan mujtamaci markaa ku xeernaa qofku kalsoonidiisi wuu wadan karaa laakiin su'aalaha faraha badan maadaama uu yahay barnaamijkani barnaamij wacdigelina in aynu nidhaahno qofka wixii dhacay inaan lagu soo hadal qaadin oo maaragtay ku celceliska faraha badan li wuxuu keenayaa xanuuno fara badan buu keenayaa in maaragtay ay ka in yareeyaan su'aalaha faraha badan inaan qofkaas aan lagu samaynin maadaama aan barnaamijkan ugu talagalay inuu noqdo wacdagelin walaaluhuna igala qayb qaataan intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka walaalaha isjecel oo todobaad walba aad ka daawataan telefishinka caalamiga universal waxaana barnaamijkan todobaadkan igala qayb galay yaasmiin camey sahrokiin iyo weliba bareyra shariif
intii barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono waxa idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadiino nolol kulanti iyo waliba amaana Allah.